السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيد قاليقا السلام السلام يا ندي تاقيا الله يدح في ذنبالك استاد كسو قتين برمامش كان المان تيد هيا وحوي يستدي أيانو استعمالي ترى لبا واتساب يوحي لها المالا سيدا لبا فيسبوك يوحي كبه دنبا سيدا ماسنجر إيمو فيبر لما أنتود بل ساتو سالي نوقف لما حان سمين دونا هدو الله رأي لك نقضى لبا واتساب hadda waxaan tusayaa hadda halka waxay ku jiro whatsapp aanan iska leeyahay saadarkasan waa whatsapp ka shaqeynaya hadaba sidaan u sameyn kariyaa whatsapp labaad oo aan isticmaalo way aan bil barnaamijka ugu horeyn aan talaabada koowaad qaado en talaabada koowaad aan qaadana waxaan la soo deganaa en barnaamijka leh two account oo ino sahlay haddu ilaahay halka noqdo inaan sameyno en laba whatsapp two account oka dawta barnaamijka waxaa ka ugu sareeya kalaftigiisa waa caadi waa soo dhigo dhamaan waa soo dhigo okay oo bibaan lan hay hadu ilaahay raali ka noqdo sa markii loo soo dhigo maadarka sax halka waa keenno yalla hadii aanu barta ku oolin ana hadda soo dhiga barta arbaad oranaysa ar markaa tiraado wuxuu toos ku geeniya madaxi mobilkaaga dawta markaas soo qaadanaysa barnaamijka doonaysa inaad ku darto tusaalaha whatsapp ku waa kan waan ka halka soo diray okay open baan leeyahay open markaan sameeyo agree baan leeyahay account waan kugu raacsanahay halka wadanka ayaad gelinaysaa aad joogto en wadanka aad joogto markaa aad soo geliso okay baan leeyahay dabeeta lambarkii baad halka raacinaysaa adoo ilaahay raali ka noqdo sida kan oo kale toto waya dabeeta sidaas ayuu ku geli doonaa haddu ilaahay raali ka noqdo okay baan leeyahay en wuxuu soo tuurayaa lixdan nambar aad arkaysan haddu ilaahay raali ka noqdo lixdan nambar inta waayahay asxaabey en markuu lixdan nambar sidan mobilkaaga kugu soo tuuro haddii waa mobilka lambarka aad waqti xaadirka ku sameeyso 9 ever sagal sadex sideed sadex okay buuri waa qaatay shaqul baladkayga restore waa wixii hore ma kugu soo celiya laakiin iska baad leeyahay waqtigan dhowro Skype way hay halka waxaan ku qor doonaa magaca diraali ilaahay ka noqdo okay abdi bade next one la nahay hata wad la socota si fiican baad la socotaa mar rajin ya saabtay daqaliga please wait buu ilaahay ilaahay oo beena laha naga dhigin en barnaamijka hadda saas u gudagelaya way hay waaban laga dhaqso duco qabo okay in yar baa kaalay Allah dulqato intaas noo dhamaan saan isku soo noqono dilaa wey asxaabtayda waka waa laba whatsapp halka mud ma ku arkasan asxaabtayda qaaliga waa hadda kayn sameeyney markhaatiga ka haydeen in magaciisa sameeyney waayahay baladaan hubino waka lambarkii abdi waan filanaa inuu sadex ha lambar kuna sadex ha way kii kale nu tagin hadduu ilaahay raali ka noqdo kii kalena waaba kan sorry kii kalena waa kan waa kan kii kalena walaalahay oo qaaliga waa sadex iyo laba wadsa aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh hadii ku qanciyay subscribe like comment share